السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مانتا هل كان ربنا عبشو إن أنك جيدينو عبشو داسو دي لوگ جيستي ويل نالات الشي أو والال كينا أو سيق جعنك حق داران أود الشي ننكا سولا يقانو وحن نهاي هل كان قوة تاغن هاي لمان إهل كي ويلك أيان نهاي ويل كاس دل كيسة ودل عد ما هن دل قرصودي ولا لسعودي ويل با لسعودي ويل كي لسعودي با ميل كيسي سو قاضي نو كيني نو شاقي قف كي دلي سي دي داو كيني ويل كي سي دي دا يا قعان تكو هاسك كي نو سو شاقي وحونا نو شاقي انو دلي ويل عبدقاد الله يراهدو ليبان عبدقادر كمسكو مقعدير وحان ربنا او ويل كي هادا ما انان دوغين وحان قليني فين تجير وحان ربنا ان سيد دقسيه دولة دان عدالة دينا نو سيسو دولة دو وحان كعود سنينا ان ان دمان قيبها امنيغا قيبها محالها وحكا كنت حلوق دا هولهان وحان ربنا ان سيد دقسيه وحان نو وقبتو عدالة دان اوهلنو nala horkeeno wiilkii wiilkeena diilay saas ayaan codsanaynaa dawladda ayaan ka codsanaynaa si degdeg ah wiilkeena fintijeer ayuu ku jiraa ilaa hadda ma aanan duugin haddii waxaan rabnaa in anaga xaqeen aan helno ayaan rabnaa salaan kadib waxaan codsanaynaa in cadaalad aan helno wiilkeyga oo 20 jir ah la dilay aabisan waa kasan loo dilay kama ma war soo doogay kasan tahbad loo jeexay laga cararay dad xaafada degan ee dilay oo la yaqaano waalidkiis degan yahay aabis degan yahay reerood degan garaas ay ku leeyahay ayaa dilay magaciisaani saddex maqan laga kama salo yaqaan ninka booliska degmada hodol dhan waa yaqaan ninka saldhiga degmada hodol dhan waa yaqaan ninkaas kama seeli kama sii kuma dheer yahay sawad garteen ma waxa rabnaa cadaalad wiil fardeer ku jira in isku hal mar la duugo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha baarlamaanka taliya booliska dhammaan dawladda waxaan ka codsanaynaa si aan cadaalad u helno lala soo qabto ismar u duugno waad gartay Soomaa haddii kale meel halkaas waa lagu baabay wax lagu nool yahay male 2-3-4-5 maal walba lagu dilaa meeshaas ninkaas la dila cadaalada ka rabnaa madaxweynaha baarlamaanka ninkii kas kama ninka askari waa iskeli maalo kale iskeli ahaan islaamkiis oo tuu kale oo fakaday marka cadaalad waxa garanaa dawladda Soomaaliyeed bismillaahi raxmaan raxiim waxaan ahay wiilka la dilay wiilka dhalinyarada ah ee la dilay ee ka shaqeynayay u shaqeynayay ciidamada Haramcad oo wiil kale asaagiisa isku shaqay ahaayeen uu dilay walaashiisan ahay wallahi billahi horta dareenkayga lama soo koobi kara aadna waa u caraysanahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud please waxaan kaa codsanaynaa inaa wiilkaas cadaalad noogu raadisaan qof walba amniga shaqo kula inuu wiilkaas cadaalad noogu raadiyo wiilkeena maanan aasanin wuxuu noogu jiraa frinjeerku noogu jiraa waxaan doonaynaa labada wiil in la isla aaso annaga hal famil aan nahay daraada waxaan laga dilay wasiir Cabaas still dilki waa socdaa isdabagal inuu meeshaan uu ka jiraa la rabaa qof walba qof dil hadii tiirka la soo taagi lahaa oo qof walba qof dil la daba kici lahaa waxaan waa dabar go'i lahaayeen laakiin qof walba aana qabiil inta lagu daba kaco ninkaad maanta xirata xabsi aad dhigato inta laaluush la bixii la soo deynaayo waxaan ma joogsanayaan maanta dhibaatada annagayna taaganta laakiin biri idinka idinku imaanaysa qoys walba Soomaali waa laga ohinsiinayaa nin walba walaalkiis waa la dilayaa hooyo walba waa laga ohinsiinayaa arrintaasi u dabar go'i lahayd madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaan ka codsanayaa hawshiisa inay ku bilaabato sida cadaalad loogu heli lahaa dadkan xaq darada loo dilayo indhahaana laga tuuray cunigaas hooyadiis kaligiisay ka haysatay waa la gablamiyay waxaas xaq ma aha uma dul qaadan karno please waxaan doonaynaa cadaalad xaq inaan u helno wiilashaana la isla aaso wiilkaasna gacan lagu soo dhigan doonaynaa please hawshaaneeto ilgaar inoo lagu fiiro waa mahadsantihiin kusoo dhawow abka xisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga amerikaanka iyo kuwa kale oo xiisa badan hadday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama amerikaanka oo af soomaali lagu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid
يو وليبا تيفيه دا سومالي دا دمانتود كسو دكسو دو قاقو او داو بلا انترنت ركومو بل اما انكا بدن او هل اديجي دينا عاون افري لباتن ساع تضبا دا مالين دكسو موقال كاات كهشد هجري كو داو دمان افلان تا اي عيارها واحد كو داوان كرتا لابتوب كاقا موبيل كاقا يو وليبا ديگو كو حريرسن كرا تيفي كاقا حدبا هموغان قنعيها بلشدا و بو قبل استوركا كنقر قنعيه قنعيه انيقو واي قنعيه اديقونا مكو قنعيه